ku soo dhawaaw dugsiga hoose ee Bruce Fit Vinto. Waxaanahay maamule Laura Satter. Waxaanahay maamule Laura Satzir. Daqiiqada aad ku soo gasho albaabka hore ee dugsigeena, waxaad ku soo dhaweyn doonaa calaamada midabada badan ee kulliyada. Bruce Vinto, fursadda kulliyada ama waxbarashada dugsiga sare kadib waa himiladayada arday walba. Hadafkeenu waa inaan siino arday kasta aas xoog leh oo akhrisa qorista xisaabta iyo sayniska. Manhajkeenu waa loogu talagalay in lagu diyaariyo ardayda dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, iyo ugu dambeyn waxbarashada dugsiyada sare kadib laga bilaabo brikey, ardaydu waxay bilaabayaan u diyaargarowga kulliyada. Maalinta koowaad ee dugsiga, marka ay ardaydu kasii gudbayaan barashada ilaa kindergarten, waxaan ku dadaalaynaa inaan ka dhigno kala guurka ilmahaaga ilaa dugsiga hoose mid fudud oo xiiso leh. Waxaan diiradda saarnaa xoogga ardayda, iyadoo ilmo kasta lagu beerayo jacayl aad ku waxbarashada, jacayl ku aadan waxbarashada. Macallimiinteena dugsiga barbaarinta caruurtu waa ka go'an tahay si ay u bixiyaan kobcin dhisan, ixtiraam leh, nafaqeyn maskaxeed iyo jawi badbaado, halkaasoo ilmahaagu uu baran doono mas-uuliyadda iyo adduunyada ku xeeran. Fasal kasta oo ku yaal Bruce Vinto wuxuu qaatay kulliyada ama jaamacadda uu wax ka barto xarunteena, taas oo beddelkeeda kulliyadaha iyo jaamacadaha dalka oo dhan ayaa qaatay fasalkeena. Ardayda dhigta fasalada 3-5 waxay booqdaan kulliyadda ama jaamacadda deegaanka ah sanad walba, waxaana jira sanad ka oo dhan waa taageero, kobcin iyo dabaaldegyo oo sharfa guulaha shaqsiyadeed iyo kuwa iskuulka labadaba. Dugsiga hoose ee Bruce Vinto ayaa isna la aasaasay xarun khayraad qoys si ay taageero qoysaska si ay u taageerto qoysaskeena. Waxaan aaminsanahay in waxbarashada ilmahaagu tahay safar wadajir ah oo aan ku wada jirno aniga iyo adiguba. Khibradda Battle Creek ee ilmahaaga waxaa ka mid noqon doona fasallo qaata kulliyad ama jaamacad oo uu wax ka barto xarunteena. Kulliyadaha iyo jaamacada bixiya daawashada kambasyada ama iskaashi kala yeesha ardayda mashaariicda aan caadiga ahayn, xarun khayraad qoys oo taageerta qoyskeena, ka caawinta caruurta inay ka fiicnaadaan dugsiga, saybaarada sayniska, farshaxanka muuqaalka ah iyo waxbarashada jimicsiga ah, tiknoolojiyadda oo ah aalad wax lagu barto, ka shaqaynta macluumaadka iyo soo bandhigista wixii ay ka barteen maadooyinka kala duwan, beer iskuul oo ardayda qoysku ay si firfircoon uga qayb qaataan. Waxaan sidoo kale bixinaa Discovery Club maalinta dheer ee waxbarashada. Waad ku mahadsan tahay waqtiga aad aasiisay ku soo dhawow dugsiga hoose ee Bruce Vinto. Waxaan rajaynayaa inaan kugu soo dhaweyno dugsigeena wixii macluumaad ah ee dheeraada. Fadlan booqo websitekaya dugsigayaga oo ah orsbbs.org/apply.